بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أن عاوي وحن سوقت بيننا 10 كيس صدحات ku saabsan ducooyinkii iyo aadaabtii rasuulkeennu uu nabaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay laba cashar oo hore ayaan ka soo hadalnay. Kan waa casharkii saddexaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, nagana dhigo kuwa aadaabtaas iyo akhlaaqdaas iyo ducooyinkaas qaata, ku dhaqma, ku camal fala adkaartii nabiga laasima calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay qofka muuminka ahi habeenkii markii uu seexdo ducada uu akhrinayo, sidoo kale iyo aadaabteeda. Waxaan kaloo ka soo hadalnay markii waagu uu baryo ama qofku hurdo uu ka soo tooso ducada uu akhrinayo iyo aadaabta soo toosidda, ayadana waa ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay ducada qofku suuligii markuu galayo iyo markii uu ka soo baxayo. Tartiibaan ku soconaynaa. Markii uu qofku waagu u baryo ducada uu akhrinayo waa ka soo hadalnay. Qofku markuu waagi u baryo waxaa caadi ah inuu quraacdiisii iyo wixiisii uu samaysto. Haddii quraacdiisii uu samaysto, wax cunid ayaa la gaaray. Wax cunid oo dhan marka, ama quraac ha ahaato ama qada ha ahaato ama casho ha ahaatee, waa isku aadaab, waa isku duco. Cabitaanu u baahan yahay haddii uu wuxuno, duco ayay leedahay iyo aadaab. Taas ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Waa tartiibkii ducada ayaan ku soconaa. Aadaabta cuntada ama cabitaanka aad ayay u fara badan tahay. Sida xabiibkeenni subana sallallahu calayhi wasalama uuna baray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, markii aad wax cunaysid waxay u badan tahay qofku inuu gacantiisa wax ku cuno. Haddii qofku wax cunayo, waxay u badan tahay inuu gacantiisa wax ku cuno. Marka haddii uu gacantii wax ku cunayo, waxaa qasaba inuu gacantii dhaqdo. Aa sunno ah, waa sunno inuu dhaqdo gacanti. Markuu qofku gacanti wax ku cunayo, inuu gacantii dhaqdo ayaa sunno ah. Marka gacnaha inuu dhaqdo ahi qabla alakli, inta qofku uusan wax cunin, sunno weeye, nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, barakatu tacaami alwuduu qablahu walwuduu bacdahu. Xadiis abi daawuuda wey. Cuntada barakadeedu waa in qofku uu weysaysto cuntada ka hor iyo inuu weysaysto cuntada ka bacdi, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weesadaas culummadu waxay ku fasireen qayb ka midihi weesada luqa ahaan wixii lagu dhihi jiray. Weesada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa nadaafo. Weesadu xagga luqada waa annadaafo, nadaafad waay. Marka waa in gacnihii la dhaqo oo gacnihii la nadiifsado qofku intuusan cuntada cunin, iyo gacnihii inuu nadiifsado markuu cuntada cuno ka bacdi. Xadiidkaas waxaa warinaya imaamu abi daawuud ayaa warinaya. Imaamu abi daawuud ayaa kitaabkiisa sunanka ah ku warinaya.
آدابت اللبات أو عنتضو أيلادها وحوي أن تسمي الله تعالى قبل الأكل والشرب إناد إلهي مقعودد إنت آذا وحنن آذا نوح عبن أو بسنك أدلتي مادد أن سيدا فضلك بدن روح إنه يره دوي بسم الله الرحمن الرحيم لكن هدي وكوكاب صدو بسم الله وكفلنت بسم الله دو كوكاب صدنا وكفلنت مركا وصنو انت هذا وحونين اما وحابين ان اد كعنها ما يرتد ان الهي ما قعودت وصنو آداب طلبات عنتدو أما عبتانكو آيلادا هاي وحوي أن تأكل باليد اليمنى إناد جعنت مديك وحكو عنتد جعنت هذا مديك إناد وحكو عنتد أما أو حكو عبتد هدي أي صورة قلت هاي هدي أي صورة قلت هاي جعنت هذا مديك إناد وحكو عنتد وحنا كو عبتد أي آداب هدي أي صورة قل هاي مركز تيكا لو اللي قولي وحا كلاو لسعود التاس او اسكو حديث شاقة يا هدانا لنا عاديقة كوحيقة انا تكا عمتت لنا عمتدانا لنا عاديقة كوحيقة انا تكا عمتت ادابتي كميت لو ما باهنا انا تقف كلا لنا عيز وحكا سوقات قادت قف كلا لنا عيز وحكا سوقات قادت مركا اللي هاي انا لنا عاقة وحكا عمتت وعنتدى عادية لكن هدي إيدانكي أما هيلبكي أما قدارتي أي لنا عقوف كالاتيران واتسوق عدنا إسا إنتي كوغوفلان وأقول تاقي كارتا ماشاس لكن عنتدى عادية مثلا بريسكي كوهوس يالي قوف كالاقيسكي سكسو عن توب سميدي أخلاق ده في عن ما أخلاق ده في عن ما لكن قدرتي إيه هيلبكي هدي جيس كلام ران قفكو ينو كسو قاطة واحد دي بمالي حديث ورين ايوه ننك لارا عمر بنو أبي سلامة الله كرال نقض أصحابي قاسي ايا وحو لي وحا أها ويلير او نبي عليه الصلاة والسلام لجوغة مركز ايا قعان تايدو وحي كوور ايجي يسوير حيردي ايا هد بجيس كسو الدفا ايا انيقو ويلير مركز أيا النبي يقول يروير عليه الصلاة والسلام يا غلام سم الله إن كانوا إله مقعو بسن كرت الله إمو ها مركز أو حنا يسيب بسن الله إمو كو وكل بيمينك ملك تادنا وحكعن ها ملك تادنا وحكعن وكل مما يليك dhinaca ku xigana ka cun u fiirso saddex sunuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ilaahay magacow midigtaada ku cun dhinacaagana ka cun wa xadiis bukhaari iyo muslima cumar binu abi salama marka wuxuu leeyahay famaa zaalat tilka ticmatii bacd wuxuu yidhi markaas uu nabigu sidaa ii tababaray ka bacdi calayhi salaatu wasalaam sidaas si aan ahayn uma cunin qaabka aan wax u cunay sidaas ayuu ahaa yiri weligii markii rasuulku uu baray calayhi salaatu wasalaam ka bacdi sidaas ayaan wax u cunay waxaan ira waxaa sunnaa cuntada intaada cunin inaad bisinka la timaadid haddii aad halmaantid ka war bisinki waaba halmaantaba bilowgii maxaad samaynaysaa waxaad samaynaysaa haddaa bisinka bilowga halmaantid dhexda inaad kula timaadida sunaca ha dhexda ayaad kula imaanaysaa sidee ula imaanaysaa xadiis abi daawuud ayaana baraya sida ula imaanaysid ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu ku tarbiyey ummuna caaisha allah ka raali noqdo waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى قف أدينك إن كمده هديئه وحنيه إلهي مجعي سهشيقو
oo ilaahay ha xuso bisinka la yimaado. Fa in nasiya an yadkura sma allahi tacaala fi awalih, haddii uu qofku halmaamo inuu ilaahay magiciisa sheego cuntada bilowgeeda, macnaha bisinka inuu la yimaado, haddii uu halmaamo cuntada bilowgeeda, falyaqul bismi llaahi awalahu wa aakhirahu, ha yidhaahdo ilaahay magiciisaan ku bilaabanaya cuntada bilowgeedii iyo dhammaadkeedii. Marka bisinka haddaad halmoontid bilowga hore, dhexdaad la imaanaysaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, dhammaadka haddaad ku xusiisad waa la imaanaysaa. Dhammaadka waxaa jira wax bisinka bilowga iyo dhexda iyo dhammaadka labada intaba aad la imaanaysid, waa cuntada haddaad bilowga ku halmaantid, dhexdaad la imaanaysaa. Dhexda haddaad ku halmaantid oo iyo bilowgiiba, dhammaadka la imaanaysaa. Weesada ayada bilowga iyo dhexdaad la imaanaysaa. Haddaad bilowga bisin ku halmaantid dhexda ku xusiisatid waa la imaanaysaa. Haddii laakiin dhexda aada ku xusiisan dhammaadka lama imaanaysid. Laakiin waxaa ka duwan mathalan jimaac iyo waxyaalahaas, hadday tahay bilowga kaliyaha qofka ilaahay inuu xuso loo ogol yahay, dhammaadka isagoo janaabo qaba looma ogola inuu xuso. Kow, midigtaad ku cunaysaa ha niriyo, bidixda ha ku cunin adigoo ay kuu suurtoobayso oo wax maanica uusan jirin bidixda inaad ku cuntid ma fiicna, ma fiicna. Waxa uu warinayaa imaamu Muslim, xadiid saxiixu Muslima ayuu soo saarayaa oo uu ka warinayaa asxaabiga la yidhaahdo Salama bin al-Akwa. Xadiidka saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay Salama bin al-Akwa, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax ku cunayay, gacanta bidix ayuuna ku cunay. Gacanta bidix ayuu ku cunay. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kul biyamiinik, war midigtaada wax ku cun, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ninkii wuxuu yidhi laa astatiic, ma awoodo anigu, ma awoodo. Markii uu sidaas yidhi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa inuu awoodo ninkaani, inuu awoodo ayuu nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkaana markuu leeyahy ma awoodo, nabigu waa ogaa inuu awoodo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lastatact, haba awoodin mar dambe. Maa manacahu ila alkibr, isla weyne waxaa ahayn uma diidin inuu midigta ku cuno. Marka muxuu yidhi Salama bin al-Akwac, famaa rafacahaa ilaa fiih, markii ka bacdi ninkaasi gacantiisii afkaba lama aadinba, gacantii midig waaba qallashayba, gacantii midig waaba qallashayba, habaarkii nabiga ku dhaca calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka qofki, dadka hadda maantay dad fara badan ayaa isla weyne uga tagaya, waajib ma aha, horta waajib ma ahan. Oo haddii qofku uu bidixda ku cuno waxa weeye waajib kama tegin, laakiin haddii kibir uu ku weheliyo iyo isla weyne iyo dad kale ku daysasho, waa qatarteeday leedahay, qatarteeday leedahay. Maxaa yeelay sunnadii nabigaad iskala weyntay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnuhu maahan qofku inuu ku gaaloobayo ama dembi ku dhacayo hadduusan kibir uga jeedin, laakiin hadduu iskala weynyahay sunnadii nabiga ama dadka ku saamoobay dhaqamo kale, waxaa dhici karta in oo u cunayaan sidii dad kale dhaqankood. Dadka qayb oo kale mathalan gacanta oo kale haddaad wax ku cuntid wax sunnadii, haddaad qaadada wax ku cuntid wax dhiba ma leh. Laakiin dadka qaybaha waxay leeyihiin oo ka dhaadhacsan waddankaas hebel la yiraahdo, haddaad gacantaada wax ku cuntid lacagtaadiya lagu celina waa lagu cayrina. Marka waddankaas thaqaafadiisan qaadan, dhaqankiisiyan qaadan, marka waddankaas saasaa la yeelaa. Gacan marka inaad ku cunto ma aha, ma waddankaasa annaga noo diina, ma waddankaasa annagu nahay, dhaqankaagii ma ahan caadiga ahaa, diintaadiina ma ahan. Maxaa ku keena inaad waddankaas iska dhigtid? Midda kale, dadku waxayse ogeyn qofku mar hadduusa isku hadduusa kalsooni haysan, hadduusa kalsooni qofku haysan, dad uu iska waardiyeynaya markaas. Laakiin qofku markuu kalsooni haysto,
wuxuu ogaanaya xaqiiqada. Waxaa jirta dadka dalka galbeedka iyo wadamada aan joogno kale, qofka dhaqankiisa inuu ku faanaaba dadku jecel yihiinba. Haddaad timaadid maqaayada qaarkood, haddaad gacantaada ku cuntid, qaadadaada ku cuntid, cidna ku fiiri mayso. Laakiin adoon qaadadiina siday ugu cuni kareen ugu cuni aqoon, birta xumoo yaroo yani qaadadii bahal yaroo midi la agba wey ayadii dhameeda wuxoodii siday u socdeen aan usoo caa aqoon, taadiina ka tegey waxa weeye meel dhexaad ku lunsanta. Marka waxa weeye qofku inuu gacantiisa ku cuno waa fiican tahay, hadduu qaado ku cunona wax dhiba ma leh. Adigu midda aad iska ilaalinaysa waxa weeye waxyaalahan aadaabta, waa aadaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku baray. aadaabta rasuulka uu ku baray marka calayhi salaatu wasalaam la imow sida fiican waa saas. Haddaa la imaa weydido duruufi kuu diidana dhib ma leh, laakiin weliga ha uga tegin kibir iyo isla weyni iyo inaad dad kale iska dhigdhigaysid. Taasaa u daran, waxaa u daran waxa weeye inaad kibir iyo isla weyni iyo iska dhigdhigid ummad kalooda dhaqankeed iyo thaqaafadeed midna aada lahayn iska dhigdhigid. Taasaa u daran. Kow, aadaabta waxaa ka mid a qofkii markii uu cuntadii cunayo inuusan qaadan waxa isaga ku filan wax ka badan. Masalan sacabkii aad buuxsatay, markaasaad afkii ka buuxisa, waa raashinkii kaasoo aad ku cunaysaa kusoo daatay weelkii, ma la ogola, dhaqanka fiican ma ah. Wax adiga kula eg qaado, kow marka hore. Labo, cuntada qofka afkiisa kasoo hartay markuu qaatay kabacdi inuu weelka kusoo celiyo ma fiican, inuu kusoo celiyo. Dadka qayb waxay sameynayaan cuntadii cunayaan markay afka gashadaan intii soo hartay saasay ugu firdhinayaan saxanka. Intii soo hartay saanay saxanka ugu firdhinayaan maantoo dhan. Dadkii kale ay waxay ku ridaan waswaas. Soo sababtu ma ahan macnaha qofka wax allaala wixii adigu aad dhibsanaydid hadday kugu dhacaan dadka kale waa laga ilaaliyaa. Marka adiga cuntada dhinacaaga ka cun, intii afkaaga la qaado afkaaga wax kasoo daatay ha kusoo celin saxanka dadka markaa la cunaysid, sacabkaaga waxa kusoo haray ha ku firdhin. Waxaa kaloo jiroon fiicnayn, mathalan cad hilibaha saxankii dhex yaalla. Haddii wixiiba aysa ahayn wax qof kastaahi cadkiisa uu qaadanayo ee hal cad ay yihiin, sida fiican in farihii lagu cunood gacantaad uga goosatid, hadba cadkii afkaaga le gacantaad ku goosatid. Laakiin inaad laftii dadka ka dhexayd oo dhan inta qaadatid aa afka gashatid ee aad hadba soo dhigtid ma fiicna. Sideedaba sida akhlaaqda fiicana waxa weeye wixii aad qaadatid oo afka gashatid ama aad afkaaga ku goosatid meesha dadka ka dhexayd ha kusoo celin. Cad yar hadday ahan mathalan hoostaada dhigo halkaas ka wad, laakiin afka inta ku ridatid wixii dadka ka dhexay dhexda ha usoo dhigin, gacantaada ku googooso. Because waxaad ogtahay dadka naftoodu inay dhibsanayso afkaaga waxaa gashatay. Dhaqanka wanaagsan ma ah. Marka sida saxda waxa weeye annaga waa nul ku tarbiyada, markaan jaamacadda dhiga jirnaa jaamacadda islaamiga ahaa, cadkii haddii dadkii ka dhexeeyey inaad gacantaada ku goosatid intaad haddii kalluun yar dhexda saaran yahay, haddii hilibkii digaaga dhexda saaran yahay, haddii cad hiliba ay yihiin, gacanta ku googooso cadkaaga, laakiin lafta dhan ha qaadan oo dadka ka dhexeeda. Waxaa laga yaabaa in qof iska cantoobsado inta ka yimid marka hore meel hilibka wasalad wasalad la isu siiyo, inuu halkii cadow yaallay keligiis kor u qaato. Khatarteeday leedahay, halisteeday leedahay, marka taas ma fiicna. Marka dhaqankaagii waa dhaqan, laakiin ogow markaad meel kala tagtid sidii aad macnaha waa inaad iska fiirida, waana iska fiiridid afka inta gashatid waxa kusoo celin, laftii aad inta feenatid ha kusoo celin, meesha banaanka dhig. Sida fiican saas weyn oo akhlaaqda islaamka u wanaagsan. Waxaa ka mid a aadaabta cuntada iyo cabitaanka in qofku markii uu cuno cabitaankii oo uu dhammaysto
cuntadii ama cabitaankii wax yar haba ahaadeen inuu ilaahay ku mahadiyo. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin uu yiraahdo inuu ilaahay ku mahadiyo ayaa fiican markuu cunitaanka iyo cabitaanka uu dhammayso qofku. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu muslima, ina allaha la yardaa can ilcabdi, ilaahay wuxuu ka raalli yahay addoonka an ya'kula alakla fayaxmadahu calayha aw yashraba sharba fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisuu uga raalli noqdaa inuu hal mar wax cuno oo uu halkii mar wuxuu cuno ilaahay uga mahadiyo, inuu hal mar wax cabo oo uu halkii mar wixii uu cabay ilaahay uga mahadiyo. Ha, hal mar aad wax cuntay ilaahay ku mahadis, hal mar aad wax cabtay ilaahay ku mahadis. Xadiid saxiix muslima. Marka mar kaliya haddaa ilaahay ku mahadis, hadduu kuu badiyana waa kusii mahadinaysaa, hadduu kuu badiyana waa kusii mahadinaysaa. Markiiba hal marba haddaa ku mahadisa. Dhanka kale, haddii ilaahay markuu hal mar wax kusii aa ku mahadisid, ilaahay waa kuu badinaya, waa kusii badinaya. Waxaa kale akhlaaqda fiican ka mid ah qofkii inuusan markii uu wax cabayo uusan ku neefsan masalan biyo, caano, wax dad inka dhexeeyo isku weel ku jira ayaa markaagii kugu soo hagaagay, ha ku dhex neefsan, lama ogola. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in qofku uu ku dhex neefsado markii aa cabtid oo kabatid, neefso laakiin neefta banaanka ula jeeso. Markii neefa ku qabato banaanka ola bax neefta, ha ku neefsan fiif, ha ku dhex dhihin adigoo cabaya. Kow, xadiid saxiixu muslima ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinaya ninka la yiraahdo cabdullaahi ibnu abii qataada oo aabbihiis uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay anna annabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa an yutanafas fi linaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in weelka lagu dhex neefsado. In weelka lagu dhex neefsado maxaa yeele neefsigaas aad ku neefsanaysid cudur haddii uu kugu jiro waxaa weeye qofkii kale waa u gudbinaysaa. Dhanka kale haddaan cudur jirin dadki waa ku qurumaysanayaan oo naftaaday dhibsanayaan. Hadda cudurku macnaha ilaahay wax gudbiya oo waxa weeye shareecadu hadda waa sheegtay in wax la isu gudbi karo. Dhinac waxa weeye horta markii oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam diirada iyo baasaysigii uu ka hadlayay waxa weeye sida xaqiiqada ilaahay kaliya wax kuusoo gudbi kara. Laakiin dhanka kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad, qofka juudaamka cudurka leeraa qaba ka cara sida libaax uga cararaysid. Macnaha sabab caadi ahaan waa kuusoo gudbi karaa cudurku. Marka qofkii inuu wixii ku dhex neefsado ma ahan, haddii cudur jiro waa u gudbi karaa. Dhanka kale haddaan cudur jirinna dadku waa ku dhibsanayaan inaad ku dhex neefsatid. Muxuu nabigu u diidaya calayhi salaatu wasalaam nahaa an yutanafas fi linaa, waa xadiid saxiix muslim. Nabigu wuxuu diiday in weelka lagu dhex neefsado. Waxaa kaloo aadaabta fiican aan ka mid ahayn dad badanna isticmaalaan, meeshaas iska fiiriye, in cuntada la afuufo. Dadka qayb waxa weeye aad ay u afuufaan, dad waxaa arkaysaa shaahi waxanta ku arka afuufaya, cabitaankii afuufaya fo-da ku haya, caanihii afuufaya. Ma fiicna akhlaaqdii rasuulka oo suubaneed ma ahan, nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ma fiicna afuufyada, ma fiicna cuntada, ma fiicna in la afuufo. Wax hadday ku jiraan iska bix, caadi iskaga bix. Haddii oo ay kulayl yihiin ha afuufina, si kale iskaga qabooji. Ma fiicna. Wuxuu cabdullaahi ibnu cabaas warinayaa xadiid ibnu maajaha nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yunfakha fi linaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in weelka la afuufo oo cuntadii ku jirtay la afuufo, ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ma fiicna marka in weelka la afuufo. Waxaa ka mid a aadaabta wanaagsana cuntada iyo cabitaanka in qofku uu markii uu cuno kabacdi gacanihii mayrto
nadiifiyo gacmihiisa oo asagoo gacmihi dufan ku leh uu saseexa. Ma fiicno qofka gacmihiisa isagoo dufan ku leh inuu seexdo, maxaa yeelay dufankaas xayawaan iyo waxyaalaha inta soo raaca ayaa wax gaarsiin karaan. Afka dadka dufan ku leh waxaaba dhici karta marmar in wax caara baaleeraa ay ka gaarto habeenkii asagoo nabarra ku yaalaan uu soo baxo. Waa xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam abi daawuud uu warinayo, sayidana abi hurayra warinaya, abi daawuudana soo saaraya, man naama wa fii yadihi gamarun, qofkii seexda uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ayadoo gacantiisa dufan uu saaran yahay. Xoogaa waad iska tirtirtay, masalan baa intaa cuntadii cuntay aad iska qallajisay gacantaadii oo marka dufankii leh maada iska dhaqin saabuun iyo midna iskagamaada dhaqin, gacantaadii oo dufankii leh aad iskaga seexato. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii seexda iyadoo gacantiisii dufan iyo wasaq iyo ay leedahay cuntadii ku saabsan, walam yaqsilhu fa asaabahu shayin, oo aan mayrin ee wax gaaran, waxba asiibay, cudura asiibay, bahla qaniinay inta dufankii urkii soo raacay. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahana cid kale yuusan eedayn, asaga isu keenay, asaga isu kasbay, asaga ayaa isu keenay oo isu kasbay uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, cid kale yuusan eedayn. Marka qofku waa inuusan dufankii la seexan ee inta gacantiisa wixii subagii iyadoo iyo saliid iyo waxa ahaad iyo hilibkii karkiisii iyo maaragtay ay ka buuxaan yuusan inta iska qallajisto iskala seexan, ma fiicno. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuusan cuntada ceebayn ee wax ka sheegin. Cunta loo keena ama xaaskiisa usoo diyaariyay ama qof kale usoo diyaariyay, waxa ka sheegin cuntada. Haddii aad u bagtid cun, haddii aadan u baginna oo ay ku qanci weydana iska dhaaf. Xadiis Bukhaariya ee abi hureyra uu warinayo ayuu wuxuu leeyahay abi hureyro, maa caaba annabiyu sal allahu calayhi wasalama tacaaman qad, nabigu weligiis wax kama sheegin cunto. Uu yiri nabigu abi hureyro, nabigu weligiis cunto ma ceebayn oo wax kama sheegin. In ishtahaahu akalah wa ilaa tarakah, haddii uu doono waa uu cunaa. Nabigu hadduu ishtahay wuu cuni jiray, haddii uusan ishtahayna wuu iska day jiray. Laakiin cunto qof soo diyaariyey oo kusoo dhibtooday oo soo kariyey wax kama sheegi jiray. Sida fiican waxa weeye qofkii cuntadii kuusoo diyaariyey inaad ammaantid oo qalbigiisa dejisid oo farax gelisid weeye, oo farax gelisid weeye. Laakiin haddaad wax ka sheegtid, wax ka sheegtid qofka oo ku dhibsanaya, soo ku dhibsana kuu samaynaa. Waxay soomaalidu hadalla ay isu dhex mareen kuleyt inay jiraan kala maqaana oo qisooyin dhacday, ay waxay yidhaahdaan nin ayaa xaaskiisa cuntada ay karisa maalin kasta wax ka sheegi jiray, waxaan maxay tahay, waxaan qashinka, waxaan xaraar, waxaan saana, wuxuu ka sheegi jiraa la yiri. Marka maalinkii wacdi ayuu soo dhegaystay nin shiikhoole xaaskaaga, maaragta haddii ay cunto kuu samaydo waa la ammaanaa, waa niyadda loo dhisaa, waxsaas iyo saasa uu soo dhegaystaa layiri. Marka waxaa la yiri waa wacdigiiya ninkii soo saameeyey qof khayr loo ahaa, marka gurigiisa usoo laabtay suu yiri alla ilaah maantay wacdigii dhaqan geli, gabadhiiyaa cunto u keentay xaaskii. Markaasuu ammaan bilaabay, ammaanu ku bilaabay oo yiri maanta cuntadaadu maasha allah waa okay, waa meesha u dambeysay. Ilaa maalinkaas cuntadaba iyadu ma karinba, cid dariska ahoo ama duco iyo waxay laheedba ayay kasoo qaad alla u keentay. Marka maalinkaas bisu ammaanay sooma ah, awal waxbuu ka sheegi jiray gabadhii. Marka maantay Badar oo islaanka la soo kariday, markii lagu ag ammaanay keedana maalinkaas lacay jiray, waxaa naaqday, waxaa leeri meeshiya dagaal ka dhaco, tirma islaamaha kale markay kariyaan ayaad ammaanaysa. Marka dhibka maxaa keenay, markii horu awalcay iyo akhlaaq xun barta, maalinkan marka dhibaatuu la kulmo. Marka haddii laakiin markii hore uu ammaani jiray,
maanta markuu ammaano waxay dhihi lahayd xaaji maya, maanta aniga ma karina, waxa weeye xaafad kalaa soo karisa. Laakiin maalinkaas bisuu ku soo hagaagay. Marka qofka ma fiicna inuu cuntada wax ka sheego loo soo diyaariyey, haddii uu ku qanco waa inuu cunaa, haddii uu ku qanci waayo iska dhaaf. Maxaa yeelay tarbiyadii xabiibkeenna sallallahu calayhi wasalam saas weeye. Haa, tarbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas weeye. Waxaa kaloo sunno ah cunto haddii lagu keeno lagu soo diyaariyo, qofkii kuu soo diyaariyey inaad wax ka siidid. Waxaa dhici karta qofkan intu kugu soo dadaalay uu saxaba reeban inaad wax ka siidid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka khaadimka ah, waxa weeye cuntadan ayuu ka soo shaqeeyo, soo cilaajiyo, kusoo dadaalay, marka wax ka siiyo luqmad ama luqmatayn ha la laaco, manaa haddaad dhahayn waxa dhan ila cun, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, wax ka sii. Waxaa kale ee akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, qof haddii uu ku marti qaado oo cunto ku siiyo, inaad u ducaysid, inaad u ducaysid, oo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye cabdullaah ibnu zubayr xadiis uu warinayo, ibnu maajahna uu soo saarayo, wuxuu yidhi aftara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalaam cinda sacdi ibnu mucaad, sacd ibnu mucaad agtiisaa nabigu ku afuray calayhi salaatu wasalaam. Fa qaal, nabigu wuxuu yidhi aftara cindakum saa'imuun, agtiinna ha ku afureen dadka soo sooman. Maxaa yeelay ajar badanaad helaysaa soomaan dadkii soomana hadday agtaada ku afuraan. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiinnana dadka baariyaalka ah ha cunan. Maxaa yeelay dadkaas cuntada ay cunaan ilaahay taqwadiisa u kaashanayaan, ilaahay ugu dhowaanayaan, ilaahay cabsidiisa u kaashanayaan, ilaahay ugu dhowaanayaan. Marka ajaraad ka helaysaa. Laa tusaaxib ilaa muminan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqi, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha la saaxiibin qof aan muumin ahayn, cuntadaadana yuusan cunin qof aan ilaahay ka cabsanayn oo macsi qof u kaashanaya haseen. Marka nabigu wuxuu ugu ducay jiray calayhi salaatu wasalaam qofkii uu ku ag afuro, aftara cindakum saa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika, agtiinna dadka sooman ha ku afureen, dadka baaryaalkana cuntadiinna ha cuneen, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Haa, marka waa fiican tahay qofka in oo uu qofka u duceeyo cuntada siiya, waa fiican tahay. Midda kale ixsaan uu kuu sameeyey, qofkii ixsaan kuu sameeya sidiisaba inaad u mahad celidida nabigeenna amray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaag qof u sameeya, qofkii wanaag u sameeyey ku yiraahda jazaaka allaahu khayran, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam faqad ablaqa fi thanaa, ammaantii ku xeel dheeraaday. Haa, jazaaka allahu khayran. Dadka waxa weeye dhalinyarada iyo dadka aan diinta waxba ka aqoonayo, reer galbeedka markay arkaan oo wax inta xoogaa u sameeya dhahaya thank you, waxay leen oo dadkani waa u mahad celinayaan qofkii maaragtay waxu qabta islaamku saas ma ahan. Hadda islaamkiisa aqoon kow, midda kale islaamkii wixii ku dhaqmayna waa arkeen, islaamkaaba amrayba qofkii wax kuu qabta inaa u mahad celidid, weliba mahad celin. Midda ugu xeel dheeru nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam qofkii wax kuu qabta khayra inaad tiraahdid jazaaka allaahu khayra, ilaahay khayr ha kugu jaasay. Marka qofkii saas qof ugu duceeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ciddii wanaagga u samayda ugu duceeya, ammaantii ku xeel dheeraad, ilaahayaad u bariday ma ogta. Marka islaamka ku amray inaad qofka aad tiraahdid khayraad samayd, aada wixii lagu siiyo aada iskala sii jeesan. Haa, marka dhaqankaaga maalan dadkii soomaalida isku waa mahadsanta aan dhahayn haddaa aragtid, ama dad kale waa mahadsanta aan dhahayn haddaa aragtid, hambowdin islaamku sidaas inuu qabo, waxa weye dhaqan la-aana jirta. Ha ku kadsoomin marka, ha ku kadsoomin. Waxyaala fara badan ayaa jira oo dadku ay inta arkeen dhaqan la-aantii ay moodeen in reer galbeedku leeyihiin. Ma ah islaamka wax kastoo fiican leh, wax kastoo fiican nabi maxamed waana baray calayhi salaatu wasalaam, annagana lakaga baahan yahay inaan maaragta ku dhaqanno. Insha allah mawduucaan ka diyaarin doonaa waxyaalaha oo aan moodna in reer galbeedku leeyihiin, laakiin islaamkeenuna baray ee annagu aan ka tagin ee loo baahan yahay inaan la nibanto. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah
qofku markuu cunto cuno gacantiisa mathalan hadduu ku cuno inuu gacantii uusan raashinkii ka buuxa uusan tirtirin ama uusan mayrin oo raashinkaas daadin. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku gaca markuu wax cuno yuusan gacantiisa masaxin xataa yalcaqaha oo yulciqaha, ilaa gacantiisa uu leefo ama uu leefsiiyo qof kale, qof aan dhibsanaynoo markaas uu leefsiinaa, ama caruurtiisa ha ahaadeen ama xaajiyadiisa ha ahaadeen, qof maaragtay aan asaga gacantiisa aan dhibsanayn. Aadaabta wanaagsan ayay ka mid tahay, laakiin ma fiicna gacanta marka aad leefaysid waa inaad markaa cuntadii dhammaysatay. Haddii laakiin cuntadii oo dad la cunaysa hadba gacanta inta leeftid iyadoo candhooftaadii la aweelka ku soo celidid, ma ahan taas. Wax kasta oo bini aadamka naftiisu dhibsanaysid akhlaaqda fiican ee aan akhlaaqda fiican ahayn lama ogolo, ma fiicna. Markii waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah cuntadii markii la joogo, mathalan qofkii inuusan dadkii dhexdooda ku findhicilan sida fiican weeye. Findhicil iyo markaas wuxuu sameynaya ama ilkaha wax ka bixbixinayo, ma fiicna dadka dhexdooda inuu ku sameeyo. Ama uu ilkihiisii gacanta wax uga soo bixbixiyo dadka dhexdooda, ma fiicna. Sanka xataa inuu farta gelgeliyo dadka akhlaaqda fiican kama mid ahan inuu si asturan sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa candhuuf tufida badan iyo waxyaalahaas xataa kama mid ahan waxyaalaha fiican. Marka aadaabtii waa sheegnay intii u badneed, intii ilaahayna karsiiyey, duca ayaa jirta markii aad waxuntid lagu ducaysto oo uu xabiibkeenina baray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyin badan ayaa soo arooray oo cuntada markii la cunayo la cuno lagu ducaysto oo ilaahay xamdigiisa ah, laakiin midaan iskaga soo gaabsanaynaa. Xadiis abi daawuuda ayaa wuxuu leeyahay abi saciid alkhudri xadiis warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu cuntada ka faaruqo kasoo jeesto wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii acamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Waxaa mahad iska leh ilaahii na quudiyey, oo cuntadan ilaahii na siiyey. Mahad iska leh ilaahay cuntadan na siiya, mahad iska leh. Ilaahay ku mahadinaysaa, maxaa yeelay cuntadan haddaan ilaahay ku sii lahayn miyaa aduu heli lahayd? Ma heli lahayn. Ilaahay marka waa inaa ku mahadaysaa. Midda kale, haddii aad ku mahadaysid mahadi maxaa ka dhalanaya? In ilaahay kuu kordhiya ka dhalanaysa. Mahadi waxaa ka dhalanaysa in ilaahay kuu kuu siyaadiyo, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siyaadiyo ayaa mahadi ka dhalanaysa. Marka ilaahii alxamdulillah, ilaah mahad iska leh, alladii atcamanaa, ilaahii na quudiyey oo maaragtay cuntadaan na siiyey, wasaqaanaa, ilaahii na waraabiyey biyaha cabitaanka na siiyey, wajacalanaa nagana dhigay min almuslimiin, muslimiinta kuwa ka mida naga dhigay. Xadiidkaas ayaa maaragtay sunno ah in ducadaas qofku ku ducaysto alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wasaqaanaa wajacalanaa min almuslimiin. Waxaa kaloo nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale oo xadiis uu warinayo sahal binu mucaad binu anas abiis uu ka warinayo, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray qofkii cunto cunaahi ha yiraahdo alxamdu lilaahi aladii atcamanii haada, waxaa mahad iska leh ilaahii cuntadan igu arsaqa isiiyey, warasaqaniihi igu arsaaqay min ghayri xawlin minii, awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysa jirin. Awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysa jirin ilaahay igu arsaaqay ayaa mahad iska leh. Walaa quwatin, xeelad yacni tii hore waxay xeelad anigu aan iska leeyahay iyadoo aysa jirin. Walaa quwatin iyo awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysa jirin.
إلهي عنتدا إسي أهم حد إسكالا قف كي يراهده غفر له ما تقدم من ذنبه وحا لو دعفا دنوبتي سي هره معناه دنوبتي صغيرة وينكاهد كدع عضي بني آدم وصن شقه كل حين أي الله دعفاه يرنبه عليه الصلاة والسلام إيه وما تأخر رواية غاركود إيه وحي ضنببا دعاس وعنتدي عبيتان كنا وكتر الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين مسلمين رواية وحاجر تبيه كلي شيخيسة وورنا يا إمام الطبراني كتاب كيس الدعاء وكورنا يو بيها كلي ونبو عليه الصلاة والسلام ويري قفكي بيا عبه أي رهده الحمد لله الذي سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجواجا بذنوبنا وعير النبي عليه الصلاة والسلام قفكم مركب بيها أو عبا هاي راهدو أنا النبي قابا ديه شربا النبي قابا مركب بيها عبا ديه شربا عليه الصلاة والسلام الحمد لله إله يا مهد اسكاله الذي سقانا إله النورابي عذبا فراتا بيمعان إله النورابي فراشة ها برحمتي النحريستي سننقورابي بيمعان إله سمحات سكاله ولم يجعله ملحا أجاجا إلهي أنا كدقين بيهان عصبو أنا كدقين دنوب تيرنا أنا أغدقين ملح أنا أغدقين دنوب تيرنا أوجد فضل جيسا ساس ماركت بيهاس معان نغورا بي رحمة ديسا نغورا بي أن دنوب تيرنا نوتالا سارن إلهي سأيان كم مهدين ياهو النبي عليه الصلاة والسلام به جري أن تصاليال أيان كربني ما أهانا آداب تعنتدو آد أي أفرا بضان تهي أن وان وحل سوكو بكرانا ما أهان لكن انتاس تصالة وان وقف لان تهي دي أن انتاس قد غنو إن شاء الله تعالى إله نغو أنفعو قد يشهد النبي عليه الصلاة والسلام لنعكس طبعا قد يسنو انتاس أيان كسوكو بيا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.